madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi deni ayaa maanta si rasmi ah u furay kal fadhiga 48-aad ee golaha wakiilada dowladda puntland waxaana ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda puntland axmed cilmi cismaan karaash kal fadhiga waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda puntland cabdirashiid yuusuf jibriil oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad cabdicasiis cabdulaahi cismaan iyo ku-xigeenka labaad ismaaciil maxamed warsame waxaana ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska dowladda puntland guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda puntland cabdirashiid yuusuf jibriil ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay golaha kalfadhiga 47-aad iyo ajandaha hor yaalla kalfadhiga 48-aad saaka waxaa halkan inooga furmi doona kalfadhigii 48-aad ee golaha wakiilada dowladda puntland waana idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan ee kalfadhiga aad uga soo xaadirteen ee aad looga soo wada qayb galay dhammaantiin mudanayaal mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin ugu horreyn allah ayaa mahad iska leh mahad celin eebbe kadib waxaan idinka mahad celinayaa ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen munaasibadda furitaanka kalfadhiga 48-aad ee golaha wakiilada oo maanta oo taariikhdu tahay 15-kii juun 2022 halkan inooga furmi doona kalfadhiga 48-aad waa waajibaad dastuuri ah oo goluhu ku gudanayo shaqooyinkiisa ay bulshada wakiilada uga yihiin waxaana golaha hor yaala jandayaal muhiima oo ku aadan dhinacyada xeerdejinta matalaada dadweynaha iyo ku joogtaynta hay-adaha dowladda mudane madaxweyne mudanayaal iyo marwooyin anigoo ka faa'iidaysanaya munaasibaddan waxaan idin la wadaagi doonaa waxqabadkii kalfadhigii 7-aad oo ahaa kalfadhigii ugu waqtiga dheeraa golaha waxaana uu socday 15-kii oktoobar 2020-kii ilaa 17-kii abriil 2020-kii taasoo ay sabab u ahayd dib u dhicii ku yimid nidaamkii doorashooyinka heer federaal oo goluhu rajaynayay inuu doorkiisa ka qaato muddada aan kor ku soo xusay ee uu socday kalfadhigii 7-aad waxaa golaha wakiilada u qabsoomay ansixinta 5 xeer oo muhiim u ah dalka kuwaas oo kala ah 1 xeerka dugsiyada qur-aanka kariimka 2 xeerka ilaalinta afka soomaaliga 3 wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta puntland 4 ansixinta miisaaniyadda 2025 iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyeyaasha puntland goluhu wuxuu ka hor yimi qaraar baarlamaani ahna ka soo saaray muddo kororsigii aan sharciga waafaqsanayn ee baarlamaanka federaalka soomaaliya muddada ugu kordhiyey golayaasha dowladda federaalka soomaaliya qaraarkaas oo xukuumadda puntland fulintiisa lahayd waxaan golayaasha dowladda uga mahad celinayaa guushii laga gaadhay arrintaas sidoo kale waxaan dibahabayn casriyeyn qurxin iyo qalabayn lagu sameeyey xafiisyada iyo hoolalka shirarka ee xarunta golaha wakiilada si kor loogu qaado bilicda xarunta golaha wakiilada dowladda puntland kalfadhiga 48-aad ee golaha wakiilada waxaa horyaal ajandayaal muhiim ah kuwaas oo ay ka mid yihiin dhegaysiga warbixinada guddiyada oo ku aadan wixii ka soo baxay kormeeradii iyo korjoogtayntii hay-adaha dowladda xisaab xidhka sanad miisaaniyadda 2020 wax ka beddelka xeerka xafiiska gareeqaanka guud hindise xeereedka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee puntland hindise xeereedka xarunta maaraynta macluumaadka xogaha khayraadka biyaha dhulka doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ku matelaya puntland madaxweynaha dowladda puntland siciid cabdulaahi deni oo khudbadda dastuuriga ah ka jeediyey furitaanka kalfadhiga ayaa ka warbixiyey waxqabadkii xukuumadda muddadii u dhexaysay labada kalfadhi iyo arrimaha kala guurka siyaasadda soomaaliya madaxweynaha ayaa golaha ka horjeediyey warbixinta waxqabadka xukuumadda oo kaga hadlay dhinacyada amniga arrimaha gudaha ee dimuqraadiyeynta horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaana uu uga horreyn ka tacsiyeyey dabkii ka kacay suuqa magaalada boosaaso waxaa saaka sharaf weynii ah inaan hortiina imaado si rasmi ahna aan u furno kalfadhigii 48-aad ee baarlamaanka puntland iyadoo sidoo kale aan idinla wadaagayo warbixin kooban oo taabanaysa waxqabadkii xukuumadda intii u dhexaysay labada kalfadhi iyo arrimaha siyaasadda ee guud ee xilligan kala guur waxaan marka ugu horreysa halka uga tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dabkii ka dhacay magaalada boosaaso habeen hore
oo ilaahay mahadiis aan wax dhimasho iyo dhaawaca aysan ka dhalan laakiin aan garan karo in qoysas badan oo halkaas hantidoodii ay ku basbeeshay waxaan ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu cawl qeyr qaba uu siiyo waxaana u rajaynaynaa in ay ka soo kabtaan haddaanba dowladda puntland nahayna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno wixii karaankayga haddii ilaahay idan ka dhigo mudaneyaalee mar weyn waxqabadka xukuumadda marka aan ku hormaro waxaan halkan idinkula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumaddu ku qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii oktoobar ilaa iyo may 2022 may kuwaasoo aan u kala saarayo afar qaybood oo kale ah qaybta amniga arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta qaybta horumarinta dhaqaalaha qaybta horumarinta arrimaha bulshada iyo qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha qaybahan oo waxyahoodu ay saldhig u yihiin qorshaha horumarinta puntland ee 5 sano waxaa fuliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda puntland mudaneyaalii mar weyn waxaan rajaynayaa in kalfadhigu uu noqdo mid guul badan laga gaaro arrimaha masiiriga ah idin horyaalla islamarkaasna waxaan si rasmi ah inoogu furan kalfadhiga 48-aad ee golaha baarlamaanka dowladda puntland jaan cabdiraxmaan axmed faandhe puntland tv garow